وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبعد ولا زلنا في الشهر الفضيل صومك الله إنك أقبله صلاة الله إنك أقبله سكدي الصدقة الله إنك أقبله عمل كيني عبادة إنك الله إنك أقبله وحين قادنا إني دروس دي رمضان إقاهي haddii ay tahay kuwa axkaamta iyo haddii ay tahay kuwa ka warramaya tarqiibka iyo tarhiibka in wixii la isjeclaysiiyo camala la qabanayo iyo in laysaga dayriyo laysu diido camalkaa in la khilaafo waxyaabaha aynu ku camirayna bishan iyo sidaynu u noolaynayno xagga hore iyo xagga dambe dhan walba ayaynu tirinayna kayfa naciishu fii hada shahri wey bishan dhexdeeda sidaynu u noolaanayna maxaynu ku noolaanaynaa camal ah waxaynu ku camiraynaa bishan awalan asawmu fiiha in shahrigan bishan dhexdiisa la soomo waa cibaada mudayaqun waqtuha waqtigeedu waa cidhiidhi waqtigeedu ma aqbali karo waxaan ahayn cibaadada muwasac iyo mudayaq baa loo qaybiyay xagga usuulka cibaadada mid waqtiba iyo mid waasac ah iyo mid cidhiidhiya marka cibaadada mudayaqa waase ramadaan oo kale waxay aqbali karaysaa uun ramadaan unbay aqbali karaya soomkaas laakiin soom la-aanna ma aqbali karayo mana aqbali karayo in soom kale la soomo walo waajib ha ahaade ramadaan lagu lahaayo horena ma soomi kartid ramadaan tan dhexdeeda mid ka faaraguudana ma soomi kartid midaad ku nadartayna ma soomi kartid intaasoo dhammina waa wada fara la ogow laakiin waa wuxuu xamili karaa un keliya soomka cibaadadaa soomka waa cibaado qaaliya nebigu wuu inoogu bushaaraynayaa calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu ka warinayaa ilaahayna waxa uu xadiidan qudsi ku yidhi kullu camal ibni aadama leh camalka qofka bani aadamkii uu samaynayo dhan isagaa iska leh ila asawm alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa sabci miati dicfin yaquulu llahu caza wajala ila asiyaam soomka mooyaane waa kala reebidda camal oo dhan ilaahay baynu u caabudaynaa ee ugu cibaadaysanaynaae laakiin haddana kala reebiddaas macno dheeraaday sheegaysa fa innahu lii wa ana ajzii bihi xadiidul qudsigaasi waxa uu leeyahay soomka anaa leh anaana ka abaalinaya hadda ogow cibaadooyinkii kalena ilaahay baa leh ilaahay baana inaga abaalinaya laakiin dee calaamadintaa hoosta laga calaamadiyo sidaa gaarka ahee loo sheegay waxa ay sheegaysaa cibaadadan inay dheeraad leedahay waa run dheeraad bay leedahay waxaa markaa fasiray xadiidka dheeraadka ay leedahay marka xadiidku waxa uu leeyahay ilaahay baa wuxuu cadiifsan qusda ku yidhi yadacu shahwatahu wa acaamahu wa sharaabahu min ajli qofkani cunnadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadiisii xaaskiisu u tegilaa intaba daraaday buu uga tegay macnaheedu waxa weeye wax walaynu ka tegaynaba ilaahay daraaddii baynu uga tagnaaye kan istusnima kama suuroobayso laa yata'ataa minhu sumcatu wariyaa inuu qofku cid istuso ama ismaqashiyo soomka dee ma suuroobayso wuxuu kari karaa inuu dadka iska dhex qaado soom sheegto cuno oo cabo isagoo qarsanaya marka waxaa lagu qiimeeyey qofkan naftiisu wixii ay doonaysa ay jeclayd oo uu ka joojiyey ayaa lagu ammaanay ilaahay ku ammaanay subxaanahu watacaala midhaha laga goosanayana waa midho loo aayay xadiidkaana uu ku sheegay rabbi subxaanahu watacaala lisaa'imi farxataani yafraxuhuma qofka soomani wuxuu leeyay laba farxadood farxatun cinda fidri wa farxatun cinda liqaa'i rabbi waa laba jeer buu farxayaa markuu afuro galab walba iyo markuu afuro ciidda iyo markuu ilaahay hor taagan yahay maxaa inooga baahi badan maalintaa farxad waa maalinka wejiyaashu cabuuska wejigu isbedeli doona ee dadku ay wada baqayaan qof waliba uu baqayaa maalinta maalintaasuu qofku faraxsan yahay cibaadadii uu soo gudanayo waxay goysay
gaajadiisii iyo haraadkiisii inaanu khasaari buu arkayaa qofka, wax qaaliya wuu gooyey. walaa khalawfu fami saaimi atyabu cinda allahi min reexi lmisk, udgoonkaana waa helayaa qofka. waxaa kaloo nebigu ku bushaareeyay calayhi salaatu wasalaam soonka aynu ku camirayno waxaynu ka helayno isagoo inoo sheegaya, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi, way isugu celcelinaynaa xadiidka. qofka bisha sooma waxaa laga dhaafaya dembigiisii hore oo dhan, laakiin shardiga ku xidhan waa inuu ilaahay ajri kaga doonayo, waa inuu rumaysan yahay wixii loo ballan qaaday. labada arrimood baa la isku daraya, waa inuu rumaysan yahay wixii loo ballan qaaday oo dee uu leeyahay ilaahay wuxuu ku ballan qaaday ka bixi maayo haddaanaad adigu ka bixin. waa iimaanan waxtisaaban, ajrina ilaahay uu ka doonayo, oo markaad cibaadada samaynayso ilaahay baynu ajri ka doonaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga abaaliyo. laakiin muraadiyo kale oo aad ka yeelanaysaa ma jiro, taasina waa ku bushaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laabudda anlaa yakuuna yowmu sawmina ka yowmi fidrina, waxaa laga maarmaana inaanu haddaba isku mid noqonin maalinkaynu soomanayn iyo maalinkaynu afuranayn. laakiin waa inay laxajeclo jirto, laxajeclo aynu soomkeenna ka leena, wixii aad danaynaysa had iyo jeer waad ku laxajeclowdaa, ilaan tacab badan baa kaa galay. marka soomkeenna sidaa qaaliga u ah waynu ilaashanaynaa. marka bishaa ramadaan waxaa kow ka ah ummaddoo dhan lagu wacyigelinayaa, lagu abaabulayaa, hadday tahay qaran iyo hadday tahay qoys iyo hadday tahay qof intaba, in soom laysu taago. oo shaciiradaa weyna, shacaa'irta waaweyn ka midihi ee arkaan islaamka ka mida, in jawiga loo salaxo, jawiga waddanka, jawiga shaqooyinka, jawiga deegaanka, wax walba in loo salaxo, jawigu isku dhinac u socdo. waxaynu odhan karnaa nasiib baynu leenahay kol haddii aynu waddankeennii ku soomayno iyada oo ay taladuna gacanteenna inoogu jirto. dadka walaalaheena waxaan xusuustaa beriga dhoweyd aan yurub soo maray, dee dhibka ninka arkunba runtii dareemaye, dhammaan waxay isu wada diyaarinayaan inay waddanka ku soomaan ay soo xagaabaxaan. 20 saacadood baa soomka uu qaadanayaa waddamadii galbeedka, 20 saacadood buu qofkii afxidhaanaya, ama 22 saacadood. dabeetana qofkii isagoo xataa nooligu ku adag yahay baa wuxuu isku dayayaa inuu soo dhoofo oo halkan uu ku soomo xagaabax, sababtiisu soomka tahay. waxaa kaloo sii wehelinaya qofkaa 20 saacadood soomaya, dadka uu la nool yahay iyo jawigu ku nool yahay looma oga soomkiisa, looguna turi maayo. qaarkood baa waxay sheegayaan haddii lagu ogaado inuu soomayan shaqadaba laga eryayo. oo wuxuu leeyahay kambanigii ama dowladdii uu shaqaynayay, dee annagu ma doonayno qof shaqaale noo ah oo aanu doonayno inuu tamar bixiyo isagoo sii bakhtiyahoo gaajo la bakhtiyaya inuu naag joogo, ee ama shaqada ka taga ma soo dhereg, oo nin firfircoon oo xoog leh oo shaqo noo qaban kara noqo. laakiin waad fuuqbaxaysaabe 20 saacadood haddaad halkan ku nooshay, kulaylkan weliba waa kulayl waqtigan, waad fuuqbaxaysaa. annagu nin fuuqbaxaya waxba u diran mayno, ama shaqadii ka tag. markaa qofku waa isagoo naftu hayso waa inuu isjuna buuraa inuu wax cunay iska dhiga oo sooman, bal ka waran billaah caleyk, dadkaa tacabka haysta. laakiin dee iyagaa doontay oo markay meesha tegayaan dadku diin ma eegin iyo soom iyo salaad iyo waxba, lacag raadiya bay isdhaahaan iyo manaafic adduunyo, dabeetana halkaasay kula dhacday. dee dad badan maxay kalifaysaa qof dee iimaankiisu cirkaa jooga mooyaane, uu qawi yahay mooyaane, kii kale inuu dee iska cunaaday kalifaysa. dadku wax la cunayaa way wada cunayaan, jawiga uma diyaarsana ramadaan, wax ramadaan la yidhaahda lama yaqaano, wax soomana lama doonayo, halkaasa arrinkii maraya. markaa runtii waa nicmo weyn inaad dalkaaga joogto oo dadkaagu wada sooman yahay oo cibaadadii lagu garaabayo qofkii oo shaqadii fasax la siinayo oo kullu dalik waa nicmo aynaan inagu dareemayn. laakiin dadka walaalaheena jaaliyadda dabadu ee imika in badan oo ka mid a ay nala fadhiyaan ay dareemayaan fursadaas. markaas sidaasi baa lagu salaxayaa jawigaas isagaa, oo shaqooyinka lagu arjisgaraynayaa lagu habaynayaa, caayiladaha lagu habaynayaa, waxbarashada lagu habaynayaa. midka labaad aynu ku camirayna bishan waxa weeye asiyaam bacda siyaam alqiyaam, qiyaamkaasina waa isaguna
waa habeenkii intiin leeg buu nebigu ku bushaaray man saama ramadaana bay ahayd halkaa hore xadiidkan saxiixina wuxuu leeyahy man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi dembi dhaafkii maalintii waxaad ku heshay soomkii habeenkiina waxaad ku heshay qiyaamkii asiyaam fi nahaar walqiyaam fi lleyl qofka sooma habeenkii istaaga cibaada isu taaga isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday ilaahay ajri ka doonaya dembigii hore oo dhan baa laga dhaafaa waxa markaa habeenkii la qabanaya waa kaa marka waxaad arkaysaa waqtigu waa waqti tacab waqtigu waa waqti la shaqaysanayo kol haddaad maalintiina soomanayd habeenkiina cibaadaysanayso xagga horena waad ka cibaadaysan kartaa xagga dambena waad ka cibaadaysan karaysa wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama ilaahay baa ammaanay awliyadiisa addoommaha raxmaanka waxa ilaahay uhi waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama habeenkii iskama seexdaan habeenkii iskama qaylaan habeenkii iskama caweeyaan waxa faraha badana dadku waqti ay ku qaataan laakiin yabiituuna lirabbihim sujadan iyagoo ilaahay fooda dhulka ugu hayo waaguu baryaa sujadan wa qiyaaman marna taaga waa labada meelooda salaada u fadli badan ma qiyaamkaa fadli badan sarajooga mise sujuudda labadaba la yidhi ma sujuuddaa la dheeraynayaa mise qiyaamkaa la dheeraynayaa labadaba u dheereeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaas wiila ilaahay calaamadiyey sujadan wa qiyaaman markaas sidaasaa ay tahayoo dee arrinku waa inaanu kaaga dhicin ramadaan inaad ka dhigato ha u fahmin waa qalad haddaad u fahanto ramadaan maalintiina in la hurdo oo hurdo un la badsado habeenkiina aad wax loo cuno aadna loo caweeyo aadna loo caweeyo oo la camirto meelaha filimada lagu daawado meelaha riwaayadaha lagu daawado internetka iyo wadwadkiisa qaylaadda iyo mafrishka in habeenkii waqti dheer lasoo jeedo inta aan cibaado lagu wadin waqtigana waa waqti qaaliya oo ma mudno waxun in lagu qaato marka kaasna waa ka labaada waa qiyaamka cibaadadan inta aynu ku jirno inagoo nafteenna u faa'iidaysanayna ummaddeennana waynu uga faa'iidaysanayna umuurta ijtimaaciga ah iyo bulshadeenna baahan inaynu wax u qabanno taana waynu isu taagayna bishani waa bishay maalaal masaakiintu waa shahru lmuwaasaa lilfuqaraa waa bishii la xidhiidhinayay loo naxayay fuqarada fuqarada ayaa loo naxayaa bishan marka wax waa la dhiiqayaa faralkii iyo sunnihii iyo sadaqadii miskiinka laftiisaa la doonaya isaguna inuu wax bixiyo dad badan baa waxay qalad bay fahmeenoo waxay u qaateen unka wax lagu sadaqaysanayaa inuu isaga yahay laakiin islaamku wuxuu doonayaa mid walow xilayaaba inuu wax sadaqeeyo 10 midhoo saambuse ama 5 midhoo saambuse hadduu miskiinka helo 5 sadaqee baa layidhi si wixii ay u wareegaan oo ay u bataan in badanoo bulshada ka midi waa inaanay inaga ururininu asxaabta nebigu saa umay fahmin laakiin qofku hadduu helo galaan nusna wuu bixinayaa nusna wuu karsanayaa marka asadaq ibnu cabaas wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqdiisu way badnayd ramadaan bay sii badnayd deeqda nebigu way badnayd calayhi salaatu wasalaam ramadaan baanay sii badnayd marka qorshaa jira cashwaa'i noloshu maaha sikadaadii halkaasay taallaa sadaqadii intaasaad kari karaysaa intaasoo maalmood u qaybi dadka sidaa ugu kala du waa saas wey markaa sadaqadaasina runtii waqtigan aad iyo aad bay usii fadli badanta weliba dee baahidiina way sii badantahay baahidiina aad bay u badantay waddamada qaarkood baa laga yaabaa in la idhaahdo lacag baa la doonayaa raashinkii laguma qaadanayo afurka laguma qaadanayo sakaat fidri oo raashin ciidaba waxba kuma falayso laakiin inagu wax wal oo la bixiyaba hadday dhar tahay hadday dhooni tahay hadday lacag tahay wax walba cid baahan baa ayaa maaragtay tahay in la siiyo baahidu way jirtaa laakiin dadka dawarsanaya ee iyagu shaxaadka u banbaxa iidhiiba leh iyo qofka baahan ee asturan ama qoysaska baahan ee asturani way sii kala duwan way sii kala duwan miskiinkan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam wax la siinayaa waa ka aan dadka waxba weydiisanayn buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam dheeriguna saabka kaga jiro macnaheedu waxa weeye baahan laa yas'alu annaas walaa yuftan calayhi fayatasadaq calayh
dadka isuma taagayo ii dhiiba ma leh cidina ma garanaysa inuu miskuun yahay waa kaa ilaahay uri yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min attacafuf qofka aan arrinkooda ogeyn waxaabuu moodayaaba inay baahan yihiin inuu qani yahay ayaaba la moodaya cafiifnimada qof dhowrsoon weeye markaa qofka baahane su-aasha ka xishoonaya hadday yihiin dumarkii aan rag iyo cid mas-uul ka lahayn haddii ay yihiin dalabatulcilmigii dadkii cilmiga baranayay sharciga iyo diinigaa iyo haddii ay yihiin bulshada kuwooda kaleba qofkii xishoonayay bay sadaqadu ku sii fiicanta waxyaabaha bishan sii fadli badan waxaa ka mid a islaamku u dhirinaya acaamu dacaam in raashinka la quudiyo qur-aanku aad buu taa u dhiri geliyaa wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa-an walaa shukuura waa mu'miniinta iyo dhaqankoodii baa ilaahay uu ka warramaya raashinkay bixiyaan iyagoo iyaguba jecel oon u ka go-inba calaa xubbi iyagoo raashinkiiba jecel oo u baahan ayaa haddana bixinaya yatiim agoon bay siinaya asiir waa mid lasoo qabsaday oo maxbuusa bay siinayaan oo gaalada ka mid a waxay leeyihiin ilaahay daraaddii baanu idiin quudinaya ajri idinkama doonayna iyo abaaltoona ilaa addoonka muminkii wuxuu bixinaya ilaahay buu wax kaga doonaa magac kuma doonayo manfac kale kuma rabo liwajhi illaah innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran maalinkaa kadeedana qiyaamaha la yidhaahdo balaayadiisaanu ka baqaynaa gaashaan baanu naarta isaga dhigayna ilaahay baa sidaa ku ammaanay subxaanahu watacaalaa markaas sidaa daraaddeed ayaa salafuna saalix dadkii waan wanaagsanaa aad bay ugu dadaali jireen bishan waxbixinta nin baa nebiga su-aala wuxuu yidhi ayun islaami khayr maxaa u fiican camalka la qabanayo ee qaybaha islaamka rasuulku waxa uu yidhi tudcimu dacaama wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif waxa u wanaagsan inaad raashinka bixiso iyo inaad salaanta badiso dadka gacantooda iyo hayntoodana wanaaji qalbigoodana wanaaji qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo sadaqo wanaagsan sidaasuu ninkii ugu jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa bukhaari iyo muslim ku sugan raashinkuna dabcan dee wixii aad jeceshun baa walaalahana aada la jeclaanaysa waxaad cunaysaa kula cuneen waxaad reerkaaga u qaadaysa u qaad laakiin haddii aad wax bixinaysa ha ka dhigin wax adigu aanad intifaacsanayn ilaahay baa wuxuu yihi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun waxyaabaha sii qiimaha badan waxaa ka mid a tafdiiru saa'imiin dadka sooman in la afuriyo oo loo kala dheereeyo oo qofku idhaahdo hebel anaa afurinayo kagala yidhaha ma anaa afurinayo oo dadka laysku qabsado ilaa suuq baa ku jira man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay qofku hadduu qof sooman afuriyo kaa soomani intuu ajri leeyahay in la-eg ayuunbuu ilaahay isagana siinaya boqol qof baad afurisay boqol maalmood baad soontay weeye maalinkaagii waa lagu tiriyey boqol maalmood oo kalena waa lagu tiriyey boqolkaa qof ajrigay heleen baad adiguna helaysa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam kumuu sheegin waxa lagu afurinayaa xataa inuu yahay wax fara badan lama sheegin laakiin waa inuu dee qofkii wax wax u taraya yahay haddaad jaad iyo sigaar siisa miyaad afurisay waad waashay kabahaad ka kululaysay iyo maskaxda qaad iyo sigaar macnaheedu waxa weeye waadna waad ku dambaabtay kaa siisayna kaa qaatayna waa ku dambaabay laakiin waa qofka iyo qoyska wax wax u taraya weeye waxa la siinaya dabcan xalaalna ah haddaad xaaraan bixisa ilaahay ka aqbali maayo waxa la sadaqaysanaya waa inuu xalaal yahay ina allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban ilaahay wuu wanaagsan yahay xalaal unbaanu aqbalaa ayuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam marka taana waa inaynu ka fiirsanaayo hadduu qofku dad badan dherginayo laakiin dadka uu ka soo boobay dee waxay lahaayeen unbuu ku celiyay isagu waxba kuma leh wixii uu iyaga ka qaadun bay ka heleen wuuse ku dambaabay wax ajriya kama helayo marka taasina waa bushaaro uu nebigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam biyaad siinaysaa sharaab baad siinaysaa saambuusi ay jeclaayeen baad siinaysaa timir baad siinaysaa wax wax u tara taasina walaalaheenna carabtu way naga fiicanyihin iminkay dadkeennu soo baranayaan oo ifdaaru saa'imiin ay sameeyaane masjid aan afur lahayn ma jiro waxa laga yaabaa jaarkeennan iminka masjidka hadday is idhaahdaan afur keena dee wuu ka badan lahaa inta soo gasha way ka badan lahay laakiin dadkiibaa iyagoo kari karayaane waanay la qabsanin waanay la qabsan
marka qofku ciidda la joogtana waxa siiyo goobta caamka ah ee dadka baahan ay imanayaan ha kaga faa'iideysto iyadana fursad baa ku jiro cunno ninkii u baahan baa la siiyaa qofka aan u baahnayn dee waxa kaga fiican ka baahan baa kaga fiican oo ka sii ajri badan bishan waxyaabaha lagu camirayo kuwaasaa ka mid ah fursadda weynina ay ku jirtaa aynu qaniimadana ka raadinayna akoonkana ka buuxinayna insha allahu tacaala ilaahayna ha inoo sakhiro allana ha inaga aqbalo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu